bar ama baro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bar ama baro. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay partition. Waxaa ku tusayaa sida loogu sameeyo partition hard drive Windows XP anagoo isticmaalayna. Hadda waxaan furaynaa my computer, waxaan fiirinayaa in ay taalo laba hard disk drive, waa local disk C iyo local disk D. Waxaan u baahanahay in local disk C aan ku sameeyo partition oo aan qeybiyo laba inaan ka dhigo partition aan ku sameynaynaa. Waxaan adeegsanaynaa barnaamijkan la yiraahdo oo hadda ku muuqda shaashada Issues Partition Master 9.0 waa Home Edition. Okay, waxaad ka heli kartaa website-kan oo hadhow aan kusoo qori doono description-ka. Halkaas aad download ka dhehaysaa, waa soo degsanaysaa. Markaad soo degsato kadib waa ku install garaynaysaa. Markaa shaqada dhamayso kadibna wuxuu kusoo kori doonaa shaashada desktop sida ka muuqata isagoo shortcut ah Issues Partition. Marka hadda waan isticmaalaynaa, waan furaynaa open. Kadib wuu soo kacayaa qaabkan ayuu soo kacayaa. Midkaas kore waxaa ku qoran user guide, waa qayb ka saacidaysa isticmaalka iyadoo English version ah iyo dhowr luqad kale. Halkan go to main screen, halkan shaqada ka qabanayna waa halkaas kaligaa siinayna. Kadib sidaan ayaa ku arkaysaa hard disk drive loading ayuu sameynayaa, wuu soo furmayaa. Markuu soo kaco kadib sida hadda shaashada kaaga muuqata waxaa halkan ku arkaysaa labada partition ee computer ku qaybsan. qaybtan waxaa la yiraahdaa operation, copy partition, merge partition, convert, logical change level. macluumaadkan waa shaqada aqbal lahayd, waxaa wadooyinka loo marayo partitionka. marka halkan hoose imo midkan waa local disk C, waa hard drive C. midkan waa local disk D, waa sida kuwa aad ku arkaysa ma computerka ku jira. partitionka computerka waa laba hard drive. hadda waxaan u baahanahay midkan C inaan partition ku sameyno oo aan qaybino laba inaan ka dhigno aan u baahanahay. marka midkan D asaga partition ah. marka hadda C aan partition ku sameynayna, midkan size-kiisu waa 80 GB. hadda waxaa ku muuqda meeshan 38.13 GB, laakiin isagoo full ah waa 80. kadib waxaa imaanaya halkan resize move partition ay ku qoran tahay. halkan kale waa imaan kartaa resize move partition oo isku mid labada dhinac. hadba mashaad rabto dooran kartaa, laakiin aniga midkan ayaan isticmaalayaa. midkaas aad galkiisina kadib waxaa ku muuqanaysa qaybtan. waxaa waaye inta cabirka uu ka kooban yahay waa 80 GB, 8,3.4 MB. halkan 0.0 waxaa ku arkaysaa hadda partitionka aan sameyn rabo cabirkiisa. waxaan u baahanahay 20 GB inaan sameeyo. kadib bartaas ayaa imaanaysaa. marka partitionka sameynaysid waa soo yar celinaysaa, dib ayaa soo sikinaya inta ilaa aad rabtid. aniga hadda waxaan u baahanahay inaan sameysto 20 GB partition ama 20 GB. halkan ka fiiri sida kaaga muuqata tirada hoose 20,000 iyo dhowr megabyte inay noqotaan 20,904.2 megabyte oo lamid ah 20 GB unallocated space after. marka waa ka size-ka aan qaybinay intaas hoos u soo deg. halkan fiiri unallocated partition waa midkaada aan sameysnay 20.43 GB. kadib okay ayaa dhufanaysaa, kaligaa siinay locking volume C. marka cover u sameynaa kadib halkan waa ku arkaysaa inuu listiga ku soo galay unlocked waa kan 20 GB waaye. marka hadda weli hawsha qabay waaye ma dhamaystirna, magac ma lahan. marka waxaa sameynaysaa sidaad kan C ay ku qoran, midkan D ayaa ku qoran, magac ayaa u sameysanaysaa, waa la aqoonsanayaa. marka intaas kadib waxaa sameynaysaa halkaas kore ayaa aadaysaa oo ay ku qoran tahay create. intaad create aadin halkan fiiri 3 partition ayaa ku taal, midka C iyo midka daa sameysanay iyo midkan kale oo D ah. marka aad waxaa kor aadaysaa meesha kore ay ku qoran tahay create partition, kaligaa ayaa siinay. kadib halkaas magac ayaa u qoranaysaa, partition level magaca ku qor. aniga hadda data ayaan ku qoray. halkan kale logical sida ayaa ku dhaafaysaa, intana TFS sida ku dhaaf, wax kama bedelisid. halkaas imaado aad dooranaysaa midka rabtid drive letters. marka G aan ku dhaafo
halkan waxaa kuu muuqata size-ka oo hard drive-ka kadib okay ayaa ku dhufanaysaa. waxaa hadda shaashada kaga muuqanaysa waa ka in lagu sameeyay hard drive G data NTFS size-kiisana uu yahay intaas gigabyte. marka hadda waa okay uu ku samaysan yahay partition-ka waa samaysatay. marka waxaa ku xigi doona waxaa sameynaysaa halkaas ayaa tagaysaa apply ayaa dhehaysaa apply changes. midkaas waxaa ku dhufanaysaa apply kadib markaa ku dhufatid wuxuu isbedelayaa shaqada aad qabatay ayaa la ansixinayaa. kadib digniintan ayaa ku soo baxaysa. halkan waxaa ku dhufanaysaa yes. meelkan waxaa ku qoran shut down the computer. kan check mark ma saaraysa shut down ma dhihisid yes ku dhufo. kadib waxaa ku soo baxaysa digniintan kale oo ah computerkaaga waa inuu restart ku sameeyo oo dib u soo kaca. yes ayaa ku dhufanaysaa. yes markaa ku dhufato computerkaaga wuxuu sameynayaa restart reboot dib ayuu usoo kacayaa sababtoo wuxuu check gareynayaa in drive-ka hadda aad samaysay uu active ka dhigayaa mid aad data ku shuban kartid. marka hadda yes aan ku dhufano si uu computerkeena uu restart u galo kadibna uu kusoo kaco isagoo leh 3 partition hard disk drive. okay markii isku dhufo hadda computerka restart ayuu sameynayaa dib ayuu soo kici doonaa. markuu soo kacana waxaad ku arki doontaa isbedel xagga driverska. meesha ewer laba inoo ahayd waxaan ku arki doonaa 3 hard disk drive insha Allah. sida kaga muuqata shaashada computerka wuu soo kacayaa restart ayuu sameynayaa. halkan uu soo qabanayaa hard driveska kadib wuxuu sameynayaa shaqo yar oo loading ah oo data loading progress ayuu sameynayaa percentage 100% boqolkiiba boqol markuu buuxsamo kadib computerka sida caadiga ayuu soo kacayaa. sida hadda ku muuqata waa ka total progress-ka wuxuu marayaa boqolkiiba 14 wuxuu gaarayaa boqolkiiba boqol. waa sugaysa adiga waxa kama taabanaysid ilaa uu shaqadaas ka dhameeyo. shaqadaas markuu dhameeyo kadib computerka sida ku muuqata wuxuu sameynayaa Windows XP ga loading uu soo kacayaa sida loo yaqaan. kadib markuu soo kaco hadda waa kan computerka restart uu soo kacay. waxaan ku tusinayaa hard drive-ka inay 3 noqdeen. my computer ima open afuraysa kadib waxaa ku arkaysaa 3 hard drive midka aad samaysatay iyo labadii hore u taaleen. marka waa ka local disk C local disk D iyo midka aad samaysanay data G. marka sidan ayaa loo sameeyaa partition. labadaas waa labadii hore midkan hoosena waa midkan hadda samaysanay. aad ay u fududaa waa ka 20 GB cabirka aan doornay. marka casharkan intaas ayuu maanta ku saabsan yahay. wixii macluumaad ah ama wixii su'aalaha ay weydiin kartiin waa arrimaheena oo idin leh sida iyo nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bar ama baro